السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان شالياتك ماذا قلت شاليتها USA وقلبت هل كان سوق يمد سيأي الشير جرائد وقبتان وكو آدن دعضا دي فوش حميد كان دعضا ايربوت شكتشيغة أكتوبر شان يلباتن كيدي 2022 وحان رمناينا إن شاء الله وقتي يرو كوبان أن كو قبان نو شير جرائد ولغا هاد لي تعسيدي يدبات دا سيان ولغا يبسان نو داد كاس إهل كأه إيوه وحي كغا آدن تلبحين أما دولة دا لحي توبي ها هاتو أما مامل كيل كها هاته إيادان إينا فكرة دا فحلغا تابتو ولغا مارمانا مغا عيقا وا عبد الناصر حرسي وحان مركا اوغو هرهيسي كسو دوين ايا شي عبد الرشيد شي عبدي او دور كلمدود او آيات كيو تلبحين اي نسيا سو دوو شي عبدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. هذه آد بو مهتسية جساك الله شي عبد الرشيد شي عبدي آيات كقرآن كينو آخرية هذا نوحان ربا إنو إنو أفرو مدوغة تالياتك USA ودمان تاليادها أردن أيكم مديسين يهين شركة جرائد قلبت اسوغي يمد كرات فارح حسين قعمي وينوغي يمد ميل فوق سين كالورد هذه آد بل مهسان تهي ماشي فوق اتكتم دي وقت اتسوغ قليسي تسيع درين كاغا ولا غيب ستدد كاغا قرات كسولو وحن سلام يا دمان دادك كسو قيب قلي تعسيدا تيراني دالي انو ادرينو ريس سبعيس اي اهل كود anna gordon maanta waxaan nahay resubis en chuuri anaga naga wada dhimatay dds oo dhan bay ka wada dhimatay gabar qaali ah ahayd aqoonyahan bay noo ahayd xildhibaan bay noo ahayd golo dhaxay noo ahayd role model bay noo ahayd ay gabdhaha ku daydaan ayay noo ahayd indhihi aanu eegayna way ahayd ay gabdhaha jaamacadaha noo dhigta ay mid walba dhahaysi meeshii chuuri ka gaadhay inaan ka gaadno ayaan rabnaa. Waxaan u aragnaa arintaas inay dabargoyn lagu sameeyay ay tahay oo lala dagaalamayo aqoontayada iyo haldoorka yeegi. Intaas markaan ka soo baxo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Allahu naxariisto jweeriyo jannadana Allah ka waraabiyo gacan ka xaq daran ayaa dishay jweeriya. Meeshii hadda ay arinta ka dhacday wuxuu ahaa eriboodka wiilwaal international airport ee deegaanka dhacdadaas waxa ku dhimatay juweeriya ku dhimatay shan qofna way ku dhaawacmeen saddex kamida dhaawac halis ah soo gaaray ayaan maxamed subcis xildhibaan cabdi rashiid iyo walaashii saddexdaas igu dhaawac banaanbixii iyagana waxa ku dhaawacmay arinta ahayd afar qof ayaa ku dhaawacmay afartaas oo kamid ahaayeen xildhibaan aasiya cabdi fataax iyo ayaan wiil la yiraahdo isaguna wariye ahaa barnaamijka waxaa loo xiray 8 qof oo macnaha deegaanka ka mid ah ayaa la xiray 8 qof qaybna hadda waa la siiday qaybna way ku jirtaa waxaa la raadinayaa dhalinyaro uu ka mid yahay maxamuud gaawe abdi wahaab sayid abdi rais bashiir maqtal iyo kifaax intaas waa inta booliisku hadda ay habeen walba ay jigjiga ka raadiyaan iyo nin kale isaguna la yiraahdo siraaji aadan oo habeenba meel seexday isaguna oo maalmo bal yiraahdo hadashid adigana waan kusoo qabanaynaa waxaa dhacday arrin kale oo mucjisa oo aad looga yaabay macnaha heerka maanta aynu marayno masaajidada jigjiga jimciidha waa waxaa loo qeybiyey niman axmaara oo ama muslimaada ama khamiiska ha gashanaado maalinta nin walba masaajid baa loo diray masaajidkan way duubayeen waxa ay duubayeen khudbadda macnaha ay sheekhidu jeedinayaan si macnaha loo haysto evidency
أي معناها لغو الدودو اللي يريدو نمانكي واكوان ويك إنا ياندادكي شعبكي توبيان كابا لدوني إن لحسو إلهي قدرتيس مساجد كمي دا مساجد دادو أوكويا لا كسورتيات كارامر لا أيا وحاكاها اللي نين محوم هيدا دخترا يا إمامكي نين حواشي يادووي مارك لما تابان انتي دووي مارك لما يستي أيا لقبتي والاقا سو ساري عدا انتين والاقا قاتي لكن isna wax ku guuleystay labadii qof ee qudbada jeesi waa la xiray labadan way xiray iyo masaajid en anu garan maayay de macnaha en inaan qabqabla dagaal ku taga ku tilmaano mooyane madaxweynaha hadda maanta ma dhigi karo waa isaga leftigiisu maanta wuxuu adeegsanay ereydiis markaan dhigisanay isagoo dhahaya Ethiopia waa la wada leeyahay Ethiopia shirkan war Ethiopia in la wada leeyahay waan wada deganeen ahmaara iyo oromo iyo habashi iyo dhabuub iyo cid walba tikiyo ku noqday cidna cid ma qabsan jirimana ergin jirine ya anaga habadna lagu tuujiyay habashi kalena lama haysto gaal kalena lama erinayay maceeba ninkii gabadhanada dilay in leen aanu dhaano macna cadaaladan loo keeno maceeba mise chaanis kalood nagu xidhaad garan laadahay oo macna dadkeed ugu soo gabatid macnaha maanta hadda wax weyn ninkasta argagixisa la qoray ninkii ka hadla arinta juweeriya mid ha ogaado mustafa abdi maantu wadan ka tagay uquba gabadh ba ku dhacday gabadhii qabrida lagu daldareey farmaajo arintu kaga tagay ee Soomaaliya gabadh bay ahayd uqubadeedii oo macnaha si la isugu haysto wadaada loo hayo ku tagay mustafa waaduna tani waa taad ku tagi lahayd waa taariikh qoran gabadh dulankeedu ma daayro ma qarsoomo ya een waxa inta badan fiican dadku inay macnaha markaad masuul tahay calaamado laga doonayo jira oo inaad ku guuleysatid mar walba ay u baahan tahay een madaxweynaha waxa loo baahan yahay socod madaxweynaha horti yeesho talaabo madaxweynaha inuu yeesho hadal madaxweynaha inuu yeesho ya qaab madaxweynaha inuu yeesho waa calaamadaha lagu garto hadda sidaan u aragno waxa weeyaan maxaa la dhigi jiray dabadhoon waxa la yiraahdo ee dadku intay soo dirsan hadda macnaha anuu waxaan u arkaa inkastoo aan jecleyn inaan macnaha sifaxun madaxweynaha ay ka bixiyo laakiin hadana waa waaqiciga jira inuu noqday nin u adeegaya ummad kale ilaahay baan la baday waa madaxweynahayagi een waxa jirta mustafa waxa laga doonayaa hoggaamiyuhu macnaha hadda eeg inaad deeqsi isu malaysid laakiin aad bakhayl tahay inaad geesi isu malaysid furay tahay ya inaad muxuu ahayday in aad isu malaysid nin macnaha een wax qaban iyo qariska tuura calaamadaha macnaha uu ku sifoway ka mid tahay ya deeqsi maaha waa bakhayl geesi maaha waa fulay habeenkii ma seexdo hadii arrin yar shan qadir ay yeedho een muxuu ahayday marka een kulli weysa ma dhowranayno de maanta anaga ummadanadii ba halaagmaysa shakhsi intan qiimeyn lahayn waxa ka qiimo badan inaan badbaadino ummada qofkii damir leh ee islaana ee soomaaliya ee deegaanka ka soo jeeda ilaaban ku dhaartay inaan mar alla markan facebook saa u furo oo gabadha indhahay qac ku siiyo matag bay qabta sida loo urdan dhariyi nolosha ay xigsanaysa waxa iga sii daray markuu wiilka walaalkeed hadlay ee uu yiri hooyadii ba halkan taala walaashii ba halkan taala tii kale halkan taala anuu ayaan ilaa 1992 aan garanaya senka lord baan wada deganayn gabadh walaashii aan garanayahay wiilka yara dhaawacmay ba agteeda ku dhashay ya abdikariim aan 30 sano isdaba soconay ya ee reehaagu faan si fiican u aqaanaa oo macnaha walaalahay oo dadkii ehelka in is wada garanayne marka waxa weeyaan maanta een anaga nafuris bay naga taagan tahay saanu dhanahay waqtiga iga gaabtay waad mahadsantihiin jasaakallaa khayr ilaa inta dhibicda dhiigga u dambaysa ay naga dhamaanayso xaqaya gabadhayadii ay helayso ama kun ha ku tagto ama kow ha ku tago waanu taagnaanina wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka aan inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lillaahi maa akhada walahu maa acdaa ilaahi xaggiisay ka ahaatay geeri iyo dhalashaaday timaadaba masiibadaasi meesha ka dhacday aynaan filaynin waliba oo ah magaranaysa ubucdii Soomaalida in qof xildhibaan ah
oo intaas oo kun oo qof ay soo doorteen ay qof mid askariya oo waxba dib u garanaysa darajadiisa iyo aan waxba oo xitaa u dhalanin meesha waxba si dib yar ugu dilo isla markaana talaabooyinkii dambe la qaadayna ay noqdaan wax magaranaysa aad looga yaqiiqsoodo xataa sida ay uga hadlayaan mas-uuliyiinta dawladdu ee dadka ay sheeganayeen inay matalaan oo qaarkood ay ku sheegeen inay tahay magaranaysa wax yar oo maxay ahayd shaqaaqay yar oo meel ka dhacday yacni sida loo sii yaraynayo xataa qof baa dhintay may odhan shaqaaqay yar bay yidhaahdeen taas waxayna tusaysaa yacni halka ay gaadhay sidii laynoo yaraysanayay yacni waa dadka gumaysiga lagu hayo maskaxahoogusa u fikraama noocaasa dowlad dhexo meesha jirta aanu aada uma sii aaminsani kolley oo waa waxaynu nahay dad la gumaysa oo gumaysi ku jira haddaynu diidno iyo haddaynu doonnaba gumaysi baynu ku jirnaa shalay baynu ku jirnay maantaynu ku jirnaa haddaynu u midoobi weyno oynu ka dadaali weynana waynu ku sii jiraynaa un taas baa xaqiiqada meesha jirta ah hadalkuna runtii ayuu dhintaa baa la yidhi taas haddaan ka soo tago waxaynu aragnaa maanta dhiiggii walaasheen oo hadriyo kale laga dhigayo yacni waxaan waxba ka jirin innagu sidaynu ugu hiilin karnaa markaa walaasheennii dhimatay allah arxamaha ma soo celin karayno haddaynu idhaahno u hiiliya laakiin inteena maanta nooli shacab hadday tahay individual hadday tahay saynu ugu hiilin karnaa innagu waxaynu ugu hiilin karaynaa in magaranaysa raadkaasi uu noqdo mid aan dhayal ku guurin raadkaasi uu noqdo mid jira oo taariikhiya oo la xasuusto waa kow ta kale labaadna inagu in aynu aaminno horta inaynu soomaali nahay itoobiyaanimadu waa meel shishe haynoo dambaysa taas iyadu inaynu soomaali nahay inteena jigjiyo joogta iyo meelaha kale joogtaana at least shaqsigu marku yacni markay ugu yar tahay bal aynu isku dayno kuwa afkeenna ku hadlaya inaynu wax ka iibsano inaynu timaha ka xiirano inaynu shaqada u dirano taas lafteedu waxay ka mid tahay dagaalka lagu jiro yacni waxaynu arkaynaa waddankeennii oo sii dhaxal wareegaya oynu iska daawanayno maanta jiweriyaa dhimatay arxamallah beritoola kuwa kala dhigi yaa jiri doona la samax allah waxyaal yacni sidaa unbay u soconaysaa un ilaa iyo inta innagu aynu baraarugayno oo cidda aynu nahay aynu aqoonsanayno oo aynu isgaranayno kuwa aynu nahay iyo waxay naga maqan dowladda dhexe haddii aada loogu celceliyo dee ninka ugu sareeya ninka ku xigi waa nin magacayga leh runta haddii la sheego waa resity 5,000 oo kilomitr oo dhul ah ayaa laga soo barakiciyey wax ka badan 1,000 qof baa ku dhintay 400 qof baa habeen keliyaata meel lagu mooradugay maalin keliyaata allaha u naxariista xitaa ma odhan maxay ku tusaysaa taasi yacni maskaxaha la gumaystay inaan adiga ku matelinba taa laajligeed dowlad dhexe oo meesha joogto oo aynu wax sheeganayno oo aynu u tegaynoonu lenahay magaranaysaa war dadkeegii baa lalaynaya lanaga qabto iyaduna un iska iloobi yacni haddii aynu sidan aynu xaaladan aynu maanta ku jirno kusii jirno sidaa iyo si kasii daran unbay sii ahaanaysaa un laakiin haddii aynu isxilqaano oo shaqsi aynu isku xilqaano koox koox aynu isku xilqaano gurub aynu isku xilqaano dhallinyaro odayaal aynu iskuubaabino waxaan filayaa in innagu aynu isleenahay an cidina ina lahayn cidna inama lahaan karto innaga isle dukaankeena aynu wax ka iibsano garanaysaa aynu rays laheena tagno aynu kaalinteena shidaalka wax ka iibsano dadka ina soo dhex galay marka dambe iyagu way iska tegi anigu ma garanayo mana xasuusto inta taariikhdu aan xasuusan karo nin soomaaliya oo dukaan kula goont ma jira umalayn maa inuu jiro hadduu jirana xitaa ma ku noolaan kara ma cid wax ka iibsanaysa ma ku noolaan kara ma ku sarfa fikran karaa ma jiro marka innagu markaa cidda aynu nahay aynu ku qanacno inaynu soomaali nahay dadka ilaahay buqcaddaas u dejiya aynu nahay yacni wixii ina soo gaadhayna sabirka ka sokow waa inaynu cashar ka baranno casharkaa markaynu ka baranna dabadeedna ay magaranaysaa aynu tallaabooyin qaadno inaynu keliyaata iswacdino oo halkaas aynu kaga dhaqaaqnano en maaha xukuumaddan maanta joogtana sida ay uga hadlaysa xitaa marka laga yimaado tallaabooyinka kale ay qaadaysa xitaa waa qaar aada looga yaqiiqsooda weeye yacni kii dhintay waa adiga kii dhaawacmay waa adiga haddana kii la xidhayana waa adiga waa isla adiga ee laleeyaha magaranaysaa dhib u wadaa looma kicin kuwii dhibta keena xaggooga looma kicin warna lagama hayo intaasaanan waan kusoo koobi lahaa sala allahuma calaa sayidina maxamed magacaygu waa axmed miir innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun allahu naxariisto gabadha cajaalad darada ku dhimatay allahu naxariisto waxaa weeye arrimahaas macnaha dhimashada ama dilka noocaas ah
deegaanka marar badan ayay ku soo noqdeen waa arrin aad iyo aad looga xumaado ee dhamaan qoyskii iyo eheladii dhamaan waa la murugaysanahay ee xaaladaha noocaanna waxa weeyaan waa tu ku talagal ah ee xagga dawladda ahaan oo kale ama xukuumadu ee halkii laga filayay in ay arrintan kaga jawaabto murugada inay la qaybsato waxay ku bedeshay in dadkii la xirxiro ama waxa weeyaan wixii wax kama jiraan lagu tilmaamo arrimahaasna waa arrimo aad iyo aad u dhib badan marka waxaa loo baahan yahay dadkan inay isku tashadaan dadka deegaanku oo arrimaha dulmiga ah iyo dhibaatooyinka noocaas si ayna usoo noqon ay ka yeeshaan fikir cad oo midnimo iyo muwaafaqo leh keliya fikradan dhibka badanna waxaa laga badbaadi karaa keliya midnimo iyo wadajir marka ugu dambeyn waxaan leenahay gabadha allah u naxariisto dhammaan ehelada iyo qoyska iyo dhammaan dadka dowlad deegaanka samri iman dhammaantiin allah inaga siiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismi illahi raxmaan raxiim awalan ilaahay baa mahadle hawshan inoo hirgeliyey taxsiyada inaan isugu nimaadno waxa iyaguna sharaf mudan ciddii soo qaban qaabisay ee hawshan qabatay iyaguna aad iyo aad bay u sharafsan yihiin ka soo qaybgalayaasha waqtiga qaaliga geliyey ee meelaba fog ka kala yimid ee garaadka oo kale iyaa iyaguna aad bay u mahadsan yihiin xanuunka u yimid innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun ilaahay maama dhinta ah kullu nafsin daaqitu lmowt waa la wada dhiman laakiin xanuunkan meesha isugu keenkeenay dhimashada ma diidanin laakiin falxumada kale ee dhacday iyo qaadawaaga baa aad iyo aad inoo xanuunisay jaweeriye subcis ilaahay ha u naxariisto inta kale ehelkaana ilaahay ha u boogadhayo runtii waxa weeyaan hawshani waa hawl xanuun leh dadkii xanuunku ku dhacay ee dilku ku dhacay haddana waddankiisii jooga ee oohinta loo diidan yahay ee murugada loo diidan yahay taasina nasiib darro kale weeyaan runtaasi waxa weeyaan waa waxaan qabnay lahaanshahana inaga dhiman gobollada axmaarada iyo waddanadooda ninka soomaaliga hadduu baska ka dego si gaara loo fiiriyaa kaalin shidaal iyo meheradana kuma leh laakiin meesheennan waa meel haddii la wada leeyahay innagaana is yeellay dhilabana isheeda loogu tagaa waxa weeyaan ninkii lagu dilay Minneapolis eegaa lasii fadhiyaa oo meeshii way xidhan tahay jakaaka waddadeeda maxaa joori farow waana loo ogolaa oohintii ilaan aankan iyo murugada waa loo ogol yahay innagana laynooma ogola masaajidadeenniibaa rag macatabla intu khamiis xidho culimadeenna khudbadooda la dhegaysanayaa waxaasina innagunbaa isugu wacan waxaana la yidhaa ay iscuni waraabe iskama celiso haddaan muwaafaqi iyo midnimo leenahay isku xidhannahay nimankani haddeed intii ina dhex joogtaa qumaati bay noo dhex joogi lahayd inta kalena kabala-aan bay ka roori lahayd calishucaa wuxuu yidhi ma 300 nin oo waalan oo isqaawisaan weyno 300 gawraacda hawshaa iyada ah dadkeenna waxaan ku dhiirigelinaynaa garaadada iyo salaadiinta iyo maamulka intii dhiig le inay gabadhaasi iyo inta dhaawiciiba inay cadaalad helaan intayna cadaalad helin waddadaa kama kacayna hadalkana ma daynayno kamana xantaysanayno kolkaa anigu oo badiyey ilaahay gabadhiina ha u naxariisto inta kalena ilaahay ha u boogadhayo hawshaa xanuunkaana waan la qaybsanaynaa ehelkeenna iyo waddankeenna hadde waxa weeyaan runtii waa arrin ay murugale markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaga waqtigaa inaga yar asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun ina lillaahi maa akhada walahu maa acta wa kullu shayin cindahu biajalin musama marka koowaad waxaan u tacsiinayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxday walaashan xildhibaaneed juweeriya subcis iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed gabadhaas allah u naxariisto walaasheena inta dhaawacana allah u boogadhayo runtii waxa ka dhacay 25-kii bisha jigjiga eraboodkeeda oo dabcan la filayay inuu ahaa meelaha ugu ammaanka badan eraboodada caalamku waa meelaha ugu ammaanka badan laakiin in si bareer ah loogu dilay gabadh mas-uul ah
dad shacab ah oo musaafiriina lagu toogtay runtii waa dhacdo aan kaliya lagu tilmaami karin waa dhacdo iska dhacday waa dhacdo aad muddo inay u eegtahay dhacdo qorsheysan hadaba aan waxaan aaminsanahay inaynan barnaamijkani hadda uunan bilaaban ee barnaamijkani taxane soo socday buu ahaa mithaalo yaryarna waan idin sheegi doonaa 2019-kiina waan kaga hadlay anigoo magaalada dhagaxbuur jooga 2019-kii sababtoo ah sidaadaba dulmigu markuu bilaabanayo kuma bilowdo un hal maalin dadka lagu maado dulmigu wuxuu ku bilowdaa si tartiib tartiiba wuxuu ku soo bilowday dad siyaasiyiin oo waddanka iska leh oo dadkii dalka u dhashay in dalkii laga caydhiyo maanta ay Nairobi joogaan qaarkood waa dhacdooyinkii dhacay wey qaar baa lagu xidxidhay waddankoodii iyo magaalada jigjiga bartankeeda marka xidhay buu ku bilowday caydhin baa ku xigtay hadda wuxuu marayaa dil baa ku xiga hadda oo hadda uu bilowday marka dadkeennu markay ka damqan waayeen xadhiggii jigjiga mas-uuliyiinta lagu xidxidhayay shacabkii lagu xidxidhayay dadkii maaragtay fikirkooda cabirayay lagu xidxidhayay markay ka danqan waayeen marka waxay noqotay intii ka yar danqantay shakhsiyaadkaad in laga caydhiyo waddanka ka baxa la yidhaahdo oo ay maanta soo geli waayeen waddankoodii kadib intii markii wax ka daba hadla la waayey waxaa hadda ku xiga maanta si bareera in airbootka bartankiisa waa taariikhda markii koowaad baan aaminsanahay airbootka jigjiga ruux lagu toogto hadday jirto dhacdo kale oo ka horreysay waa la xusuusin karaa waa arrin la yaab la weeye marka waxaa intaa kasii daran marka dadkii xataa inay taxsi ama baroordiiqay dhigan waayeen oo meydkii ayagoo ku weyraxsan oo dad waad garan kartaan mas-uuliyiintoodii saa loo laayay qaabka gumaadka noocaasa dadkii weyraxii xataa in la siin waayo fursad ay ku weyrax jabaan oo xoogaa muddo saacado ah ayay meydka ku ag weyraxayeen oo maarata iska qancaan isqanciyaan waxa weeye dadkii intii la xidxidhay oo la laayay oo la jirdilay oo mas-uuliyiin kale oo maarata deegaanka la jirdilay ayaa meydkii xoog ciidan ku qaatay marka dhacdadaas maxay muujinaysaa meydkan xoogga lagu qaaday macnuhu waxa weeye an waxaan aaminsanahay de dilku dil qorshaysan baa meydka hala naga qariyo inuu ahaa qorshe saan baan u fahmaa anigu marka ummadda soomaaliyeed waxaa u taala maaragtay qorsho weyn intaa waxaa dheer oo mas-uuliyiinta walaalihii ugu horreeyay ka hadleen in masaajidadii maanta la soo gelayo la duubayo haddaad maanta dhegeysanayseen khudbadda mustafana marka uu joogay wajaale iyo meesha biyaha ay lahayn biyaan ka furayna dad la laynayo hadana biyaa loo samaynayo la leeyahay maba garanayo wax biyaa looga samaysanayo waxa uu ku daray masaajidadii waxaa laga abaabulayay xagjirnimo erayadiisii dhegeysta maanta khudbadiisii masaajidadii waxaa ka bilowday buu yihi xagjirnimo in maaragtay dadkii si xagjirnimo ah loo tababaro oo khudbado xagjirnimo ah marka taas macnaheedu waxa weeye a'imadii maanta waa loo digay iyo imaamyadii iyo dadkii masaajidada ku xidhnaa iyo muslimiintii ummadda soomaaliyeed kulligan dhammaantan muslimiin baa nahay masaajidaynu ku wada xidhannahay maanta marka digniin cad bay ahayd beritoole in la wada xalaashado la wada xidhxidho la wada laayo baa ku xigi doonta halkaasaan maanta idinku yidhi berri markay dhacdo markayna isweydiinin haddii maanta laga danqan waayo oo laga kici waayo oo laga hadli waayo oo jawaab laga siin waayo mustafa waddanka male mustafa shalay noo yimi isagoo qaxa intaanoo dhan baa yaa wada leh wuu inala leeyahay hadduu ilaalin waayo dhaqanka iyo xeerka iyo wanaagga hadduu ilaalin waa in layska qabto wey maanta inuu dhaho culummadiibaa maaragtay xagjirnimo faafinaysa waa nasiib darro marka runtii wax badan oo maxa weeye aan dhahno garan mayno sababto dadkeenni ma danqanayaan maalin kasta dulmigii baa ku socda markuu dhacoon buu maaragtay way nagu dhacday baan leenahay laakiin intuu soo socdo proactive in la ahaado laga hortagaa wanaagsane in reactive la ahaado maalintuu dhibku dhaco kadib un la qalqaliyo ma qurux badna insha allahu tacala waxaan rajeynaya taxsiyo iyo baroordiiqinta ka waaweyn inay dhacaan ummadda soomaaliyeed waddankeedii wuxuu noqday waddan dad kale ay leeyihiin waddankiinna idinku yeesha idinkaa iska leh noqda dadka hantilayaasha waddanka iska leh madaxweynuhu hadduu madaxweynaha waddanka iskale noqon waayo oo xaqa shacabkiisa u hiilin waayo madaxweynuhu ma noqonayo mid shacabka matalaya wuxuu noqon doonaa mid dad kale matala dhibaatooyinka waxaa ka horreeya city oo waxaad ogeedeen ka dhacay lagama hadlin marka waxaan wax qorshaysan weeye hadalku kuma dheeraan karno insha allahu tacaala aynu qorsho yeelanno cad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillah magacay waa maxamed sheekh maxamuud siyaasi sandheere awalan waxaan leeyahay walaasheen gabadheennii xildhibaanadeennii marxuumad juweeriya maxamed ibraahim subcis ilaahay ha u naxariisto samar iyo iimaanna alla dhammaanteen iyo deegaankaba allaha ka siiyo waalidkii dhalay iyo eheladii iyo qaraabadii iyo budhagihiina ilaahay ha u boogadhayo intii la dhaawacantay iyadu tii allah u timid weyba geeriyootee dhaawacantayna
إلهي هاو بوغدايو داوي عيدا داوي عودا إلهي هاو قدقو كوا فضود طبايشي نبي الله سليمان عليه السلام الله يعني قعنتي سالها مريو انتا سوا انتا رمتي ان شركن آن يوم اما شر صحافات كان آن سوون نمي تأسيوية ان ما نان برمامج اما بالتك اما سياسة اما انو هادا ما نان سوو امان ان شاء الله تعالى كل شروين با العلامية او لقبان دونا او سياسة دي يوحي كقادن ديان كلوغة اللي دونا تعصي وانو هالكن عن نمي تعصي داس وان مركو با دي مر لباد با شرعنا وان او تعصييني بري وان او تعصيين سادة مساكون ما نان والبولة تعصيين انا انو قطقو يعني اجر بان كهليا inaan maan walba oo la qabta taasi gabadha loo qabana u tagaan xaq baan u leeyahay een hal qodob baan rabaa oo walaalkay arab hadda uu kaga dhawaajiyo macnaha madaxweyne mustafa oo maanta wajahay uu ka yiri oo yiri oo baan rabaa dadka inaan xasuusiyo abdi maxamuud umar een garaadka wuxuu yiri iga horeeyay hadda ka hor gabadhii baa lagu diray qabri dahar taas ka kacaysa abdi maxamuud umar farmaajo soo hal qaaday gabadha ka kacaysay buu yiri waxa uu kala sheegay een sadax madaxweynuhu sheegay mustafa tana iyadana laga qaadi buu yiri anuu waxaan rabaa inaan idin sheego dad horta muslimaan baan nahay abdu maxamuud umar hadda ka hor yiri baan xasuustaa in shabaabku xaq u ka yimid macallimiinta quraanka dhigaysa ee deegaanka ka dhigaya quraanka halka ugu horeysa kuwaasaa dambiga leh shabaabku mala waa in macallimiinta laga qabtay buu yiri macallimiinta war eraygaasi miyuunan eray adag ahayn xadhiga iyo xabsiga ma waxaa mudan ninkii la dilay in la ciqaabo oo la xiraa mudan mise shacabkii nabiyullaahi ciise sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay qofkiisa markii la dilo ama uu dhintaa ama uu dhibaatoodo emotional naxrinta ilaahay baa inagu abuuray dadkii baroor diiqayay ee maanta u een ee maanta u baroor diiqayay geeridii xildhibaanadeenii in iyagii jeelka lagu ururiyo ama la xirxiro ama yacni la caburiyo ama la yidhaahdo ha hadlina ama la yidhaahdo waa sidan qaar lagu raad joogo siduu hadda garaadku inoo sheegayay kolku xoogag fara badan soo ururiyo isaga naga sii xoogaalsan wax banaan maaha taasi waa tii aanu sharar ka qabanay habeenkii dhaweyd waa tii aanu ka dhiidhinay waataanu haddana rabno inaanu dib shararka looga sii qabanno dadka afka lamana qaban karo mana baqayaan dhulka iyo deegaanka siduu carab sheegay innagaa iskale haddaynaan inagu xaqa ka hadal oo hadda wax walba intuu hor leeyahay aynaan hor istaaginna dhibaatadana waa inagu wada socon doonin haddaan maanta gabadhan ka aamusno beri adaa dhiman anaa dhiman kanaa dhiman kanaa dhiman tu walba haddaynu ka aamusno dee ayaan darra inagu tahay dadka daayeerada anugu waxaan maqlay diinta waa la iga yaqaana oo dad baa iga badan daayeerada saddex qolaa xaq yaa meel isugu yid baa la yidhi qola xaqdii bay sheegeen qolana way ku raaceen qolana way ka aamuseen baa qoladii waxay noqdeen baa ka aamusa daayeeraday noqdeen baa la yidhi uma daayeerada inay noqonaan rabtaan maya ma rabno marka ilaahay inta laga baqo oon rabbi ka baqno dal iyo dabad baa aynu u istaagno gobonimadeenna iyo jiritaankeenna cabdi maxamuud cumar baa mustafa ka awood badnaa kana yacni mataqaanaa iyo tigreegii baa ninkan hadda meesha haysta ka awood badnaa siti baa saarka loo galay wax walbaaynu ka soo wada hadasheen hadalka waan badiyey waxaan idin leeyahay ilmaadee rayaalow aynu u wada istaagno qadiyadeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna wabilaahi towfiiq waxaa isaguna laba kelmadood aan rabaa in jaweriya doctor jaweriya maxamed ibraahim ama subcis dhiiggeedu bilaash ma noqon doono haddii la moodahayo inuu bilaash noqon dablo axmaar intuu dilo aaskeedana la hogeeyo in uu sidaa ku tegahayo neva eva horta ma dhacayso waxaana u fiican inay iscasilaan hadda taliyayaasha ciidamada oo dhan iyo agjar inay hadda iscasilaan intaan biyuhu dhuunta soo gaadhin calaamadaha jira way muuqdaan calaamadihii sida hadda koroneelku sheegayay masaajid iyo xildhibaanku masaajidda haddii la galo waa calaama waxa kaloo dhan gabadhi ma caydhin masaajidka caydhiyey dadka diintiisa iyo ciddigiisa haddii la galaba isweye waxaa wey waxaan rabaa inaan suldaan malayko isna laba kelmado inuu yidhaahdo jabariye ilaahay inuu naxariisto marka hore intay dhaawacanto ina ilaahay inuu boogadhayo ilaahayna waxaan ka baryaynaa intaa inuu naga joojiyo dhibaatada arrintan arrin argagixisay ahayd ma aha in arrin caadi ah arrinta ka dhacday airbootka international wilwal waxay ahayd arrin argagixisay ahayd welina wax soo qaaday maanta wiil yaroo soomaaliya hadduu halkaa samayn lahaa waynu garanaynaa wixii dhici lahaa adduunka dhan baa qayli lahaa waxaa qayli lahaa etoobiya oo dhan baa gelgelin lahayd askarigii ilaalinayay nabadgelyada ee laga rabay inuu ma garanaysaa adaabta iyo akhlaaqda iyo nabadda ilaaliyo
أياسي برير أتوكتي ولا واحد ردتك وحمان تكاه اللي أو دولة داس إثيوبيا أو سيدي الربع واحد اللي مجران وحنو قرنك الرامركا وحفر بدن ولا قرش كي ماشي إني كجران وحاكله ماشي الله بيسا وحنون كذا له دكتور داس دتك هذا هو هنا ذا قيمة بدن هذا ريال كدتك أحد إن عن أسكي لا يسوى إمانين سيدي الربع إن عن الله أحسن تحسنا حنون كذا له مركب وحنا لا أنا يرتى إلى يا ون حريستو إننا نستمر إيمان الله إن رسيه والدك يا دتك مقرن الحساب دجا يا أبتك يا حروت إكتك تينا نستمر إيمان الله كسيه بدل خير قبة يدنا نحريستي جنه وش وش يدي وح وحد عضي وحنا لفلين وارجعها أنت عسى وتعسده مدك له وحنا لا هاي دولة إثيوبيا waxaan maraynayaa dadka dawladda Itoobiya way ka qarimaysataay oo ma shaqeyso dawladda dhexe ee Itoobiya aanu haystaa maanta dawladda dhexe ee Itoobiya waxa weeyaan dadka way ka shaqeysataay oo ma shaqeyso xaqiiqada la rabaa moogta dadku waxa waxyaab badan oo loo og yahay iska inda tiraya waad ogtihiin abaar baa la soo maray wixii dhacay dadkii halkana dadka laga biyaha looga dhaaminay waxa kale oo rabaa inaan iraado madaxweyne mustafa bal gobolada uu xukuma hoos ha u eego degmooyinkii iyo wixii ka dhacay xilliga abaarta waa bal soo dhaafay hadeer oo hada roobku daahiyo iyo xilliyada dambe bal waxa xilkii Ilaahay saaray iyo meesha uu ka fadhiyo waxaan leeyahay dib u eego ummada Soomaaliyeedna ha u istaagaan xuquuqdooda inay doontaan si nabad ku doontaan qof waliba haddu halkiisa ka hadlo u yiraado waranagu xaqayagii baan rabnaa waan soo jeednaa oo indhaha aan hoos loo aan loo rogin indhaha la soo kor loo dhigo waxaan leeyahay waxba isbedeli laha laakiin hadda waxaad moodaa gumaysiba gumaysiin oo ka sii darayo dadkan maanta xabad ma wadaan dib ma jiro kuwii xabad ridayay way waxa weeyaan jigjigay joogan wadankay ciidan u noqdeen way shaqaystaan oo hoos bay u dhaadheen waxay beerahanna falan inaa beedheen waxa weeyaan diyaano xabadii dadka iyaga aan waxba kaga qaban weynay beerahan falan inaa beedheen nabad baan dadka u rabnaa haday sida ay raadeen ma rabna maanta in nin goondar ka yimid maanta dadkan loo jujubo oo nasiib darro aad u weyn way waan badiyaa hadalka waxaan leeyahay dawladda meesha ka jirta hoos ay isugu noqoto dib ay isugu noqoto wasiirada madaxweynaha baarlamaanka baarlamaan maba jiraan maleenayaa wax badan baan anagu baarbaaran soo ogaaday magacyaal baajire dib halay isugu noqdo waxana waxa laga bedelo salaamu alaykum iyo walaashan juweeriya maxamed subcis ilaahay ha u naxariso qabriga allah waasiciyo iyada iyo dadkii lagu gumaaday gobolka city ilaahay ha u naxariso walaashan juweeriya intii ku dhaawacantayna allah u boogadhayo caafimaad degdeg ah la siiyo gacan aqdaraa dishay waxaad shay dawladdeedii baad shay waarin nasiib darra airportki caalamiga dhaxdiisa lagu diray meedkeedii oo yaala afar xabadood lagu dhuftey walaasheed iyo wiilka wareerta oo hayd iyo xildhibaanadii kalaba halkaas lagu laayay waxaana sidoo kale dadkii ku dhaawacmay afar saacadood inay ku dhig baxeen oo cid qaada la waayay bachaacha lagu qaaday balas dawladda uu soo gurmatay daaye bachaacha lagu qaaday marka waxa weeye shirkeenani waxa weeyaan waa tacsi iyo cambaareyn dawladda aan ku cambaareynayno aniga aragtidayda waxa aan ku cambaareynaynaa wax kala kulan tacsiinaya shacabkii lagu gumaaday gobolka city oo wax dawladda aan yeelanin oo dawlad ka hadashay ayna jirin oo ninkii damirli uu arkay hablo yar yara gabadhi yarayd ee ka dhacay qoyska sagaalka qof ah ee miidiyaha qabsatay ee tiri kaliya baa ka dhacay qoyskaygii yaabli kale ka mid kaha dadkii lagu gumaaday ee dawladdu hadasho weyday markoo nin waliba arko qeyra aan caadi ahayn iyo mushib galaya waxa kale oo aan cambaareynayaa oo u tacsiinayaa dadkii gobolka Liibaan degmooyinkii fiilti iyo laga barakiciyay ee qaladoodii la gubay ee la barakiciyay ee dawlad ka jawaabtay ina jirniyadana waa nasiib darro kale waxaan ku cambaareynaa dawladda Mustafa Cagtar Mustafa Shalay wuxuuna lahaa dulmadiid wuxuu la seexan waayay walaalkii oo la dilay
waxa mar walba 4 sano hore u soo dhigi jiray xabaal wadareedo oo oran jiray Cabdiilay ba dadkan ku laayay aanay wax aan in aad uga qeyroonaya oo ka xun falalka la geystay maantana ninki dulanka ka hadli jiray maanta dulan samayn iyo nasiib darro juwari oo taala meedkeedii taala oo ehelkeedii uu imanin oo ehelkeedii war reer joogay oo noo imanin oo ku jigjigaano imanin ya dadku markay kacdoon sameeyeen ay yiraahdeen yaana laga aasin maanta yaa xoogii askarinta lagu kaxaystay xabaashi lagu geeyay kan komishinerka booliska ee lahaa shaqaaqay erba airportka ka dhacday lahaa maxaa u diiday boolisku watay in kan gacan ku dhiglaha airportka dhexdiisa lagu dilo waa dii dameer u jiro oo dawladdu jirto Cabdiilay wax badan sameeyo laakiin Cabdi wuxuu ahaa nin qadiyad leh oo geesiye buu ahaa waa ninkii oromo maalin dhan ka raray Itoobiya axmaradan maanta inuu gubaysanaysaa guryaha way xaraashaysay Mustafa markuu yimidna sudaan buu sameeyey iyaga inaga xuquuq badan inaga Soomaali hadda inuu nahay degmooyinkii gobolka Sitiya la qaatay baan laga hadal macnaha waxay ka dhigantay inaan dowlad balahayn dowlad haddaynu leenahay maxa dadkeeda ka naxilahayn askartii liyu booliska ayaa maxaabiis ugu xidhan gobolka Canfarta dowlad ka hadlaysa meenu aragnay weli cid ka hadlaysa ma jirto mash waxay ka dhigantay inaan dowlad jirin waana mid nasiib daraa oo aynaan sugaynin marka aan hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa shir baynu iclaansanay kan ka weyn maanta waa tacsi shirka aayaha iyo mustaqbalka deegaankeena lagaga hadlayo shirkaasna aynu ka soo qayb galo qof kasoo inaga mid ahna dadka la sii gaarsiiyo waxyaabaha dulanka ee meesha ka jira waxa loo dulqaadan karaya maaha aynu ka dhiidhino waxa idin arkaysan islaan 80 jira oo naga xabashi ay ku dhex garaacaysay magaalada Jigjiga oo yaanyo iibsanaysay marka Jigjiga ma inaga ala mise xabashi baale runta marka laga hadlo ma inaga ala oo ku magacaabanay mise xabashi baale waxaanu dulqaadanayna maaha madaxweynaheena waxaad moodaan in xabashi ba Soomaali xabashi ka jecel yahay waxa kale oo dhacday masaajidka xabashi ba ka hadlay walaal masaajidka la yiraahdo Badiic shalay toole jimcihi in lagu tukado waa loo diiday waa la xiray masaajidda badanna waa la xiri doonaa khudbada uu maanta jeediyay dowladii hore ayna soo dhaafay dowladii Cabdi waxay oran jireen oo in la fa dadka wax kale waaminsan yahay annaga waxa ka dambeyna ayaa dadkeena lagu soo gumaaday barigii itixaadkeena arrin diimeed baa dadka lagu gumaaday maantana Mustafa wuxuu bilaabayaa in arrimo diimeed lagu bilaabo durba wuxuu masaajidada laga buurinayaa dadka laga kicinayaa war dadku hadday yidhaahdaan gabadhu xuquuqdeeda hesho ma dulan baa waa kii shartoro kooye walaalkay dulan alaalo oran jiray Liverpool ku reer war la dagaalama ninkii oran jiray shalay Soomaa maanta maxaa dhacay marka makii dulanka u gargaaray oran lahaa waa wuxuu yidhi dil toogashaa media inaad ka dhigistaan mooyaan ninka gacan gudugla dil toogashaa dastuurka Ethiopia kuma jirto dil toogashii haduu wax dili markii dhiggu qoyanaa yoolaboodka ku dilaa loodhan laa in baa dilay Cali Shaac sidoo shalay sheegay marka waxa weyn hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa Allahu naxariisto jweeriya Allahu naxariisto dadkii loo gumaaday gobolka City inagana ajri xasanad Allah inaga siiyo shirka weyn aan la isugu yimaado runtii anigu mid baan aad u la yaabanahay waxaan la yaabanahay war xuquuqda uu ninka oromadii leeyahay kan xabashigii uu leeyahay kan Tigreegii uu leeyahay Banshaanguulku leeyahay Gambeelagu leeyahay Canfargu leeyahay Hereergu leeyahay waxaanu ka hadlaynaa wax kale ma aha cid aanu isku hayno xuquuqda intaas aanu leenahay kaliya inagu la'nahay waxaan la'nahay waxay magaalooyinkoodu yihiin inay teenu ahaataan la'nahay waxaan la'nahay oo la cabaadaynaa shacabkoodu wuxuu yahay inaynu noqonaynu la'nahay arinta xanuun kale waa taas oo fool xumadeeda lii aru marka kilka ka yimaadiyo xafiiska wasaaradda waxbarashada waxaan kaga yimid nin agaasin ka ahaa oo agaasiga barnaamijyada ahaa baa wuxuu macalin ka ahaa Gocham wallahi wuxuu noo yimid isagoo dhaawaca ku yaalaad yaabto loo soo diiday inuu macalin noqdo aniga waxaan taaganahay marka meeshaan lahaa een u dhashay bal inaan idhaaho qofkan uu iga tag iskada inaan xitaa noolaadaan lahay oo nala war iska bahayso aan noolaado uu aan taagnaado waa waxay gabadhiinu maanta ku dhimatay weeyaan gabadha wiigii ka horeeyay aad dhintay imisa arday baa ku dhimatay jaamacadda Jigjiga maxaa lagu laayay gabdhihii lagu laayay weliba gabdhay ahaayeen ee jaamacadda gudaheeda lagu laayay miyaa laga hadlay miyaad maqsheen cid ka hadlaysa lagama hadlayo nimankiigu horeeyay baa xanuun oo dhan ka soo hadlayo aad baan u yar murugaysan oo ma rabayn inaad ugu sii raage warramaya waxaanu leenahay war ama xukuumadda oo ama waxa doontaan ahaada war waxaan ilaahay baa idinka xisaabin doona oo xukunkan aad haysaan ma noqonayo mid aad raganimiyo xoog ku qabsateen ilaahay baa idin geeyay ilaahay maana idinka xisaabin doona annaguna waanu idinka la xisaabtamaynaa ma ahaanayno dad aamusan
وروح حقوقها أي توبية لذا هبان رمنا إنا نهلو وضل عن أمرينا أما هكذا لا تمها معنا توان أمرينا هذاي دمشط هاي هذاي دلت هاي هذاي حيرت هاي حقوق ذي توبيان ككل أيلي يبان نوه الجمينا وعنا إنه هيدا ذي توبيان إسلفت له سنة نوه الجمينا أنا قم قعوضنا ووح هذا اللي قصو شيكيني بس هتشدده كليه وح هالك اللي قبل لابي هوان قرنينا ووح هو يارق إنه اللي قصو بلابي شري مركل ربطت كين لقيبية إنت كقارنا الله لايو قارنا أي كسي هو أي بمبنيا الله ينتو ذا وروح على حقوق ذي توبيان كله يا يعني هلا ورونا ما كان مسؤولين تهي والمسؤولين توبيان ككل قبل الله حكمه وحيينا هذا ده وح اللي كله يا واتنا وضوض ومدينا وهالجمة أرنتنا وكلنا يعني صانو نقدن أورن ما ينوسون نقدن نتاعين تدد بدن يشوعان حاوسون قوي إذا هذا ميا الله هذا يا نبكيك دعي ميا الله هذا يا صوب تقول دعي ميا الله هذا يا مشاكلات كتشكشها هيستا يوم قالوا إن كان كله وين نقولنا هاي أم الله إن مايو هددد ودنيين يشري لها إيرن أرنتنا سيسو الله هيد إما كنا عاطفة الله هيجي هذا الكيغو حلس قدونا شركة هذا به قبلنا يو أهل كيدنا سمري إيمان الله سيدنا الله ونحرسته إنه قدرنا الله إنه وضع نحرسته ذنوب تيدنا حسن هذا الله إنه بدله لول كينينا واحد مدين وسيوريجي ملها أمها إنه قرشي عقل كله إلهي ما بري إنه إلهي إنه حفظه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان إذن شيء ير مسد وإيش شيء رونهانتي وهذا صدح سنة كسوريكتي مركو إيش شيء سو أيب وأيمد ومرك مصطفى الله دورتي وحوري إنا لله وإنا راجعون إلهي أمدين وقرقر يركو أي معناه أوهي ما كده دانيس ورمع دعي وحو يقول يري نيركاسي ويرى وان وضع شغين مصطفى بوري وان وضع شغين أسوه زيارات وحبر الشدة أيوكو حيقين كحاوان مالان هي وحو يروان ننكي تضوى بقل أو قويس أو صوماليات حال مردب كبختي بوري دم تضوى بقل أو قويس يو حال مردب كبختي بوري مركا وحو يري ننكاسي وانين حاليسا قبل كنين قعانتو كبحي حقيقة ساسا انتفسينو يابور مرك انتاسا يدين شيء ربي wixii odhan idinka yidhi ee yacna maarta waraa inuu isku tashano oo dad horumar la oo indha ilbaxnimo iyo xadaarad aan noqon waynu nahay waana la haysta marka aan madax gilgilo saacad shoo caasheegay uu yidhi waan 300 inoo waalano la dhacda xabad baa la waayay lama waayin muxuuri in Ibrahim Guray markii Ingiriis ragii xabad la dhacay isaaq soo dacwado yiri war ragba xabad la dhacay yuriina oo anagu waxaan ma yacna maana la yin bur rag maana laakiin falaadadan waa leenahay bur sida wax waa yeelay bur laakiin anaga ma habur marka waxa weeye waaba la siiqayno rag bayno hayna aadona waxa inagu dhacay ma garanayo waan leen baxnaan malan haya dadanimada Soomaaliyeed inaga ahayd indhaha Soomaali inaga ahayd waad mahadsantahay waad ugu dheereysan hal kalmad baan ni kala aan dhiibuuri wa Cabdirxiin bismillaahir rahmaan rahiim inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsi dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah فمن زحزح عن النار ودخل الجنة فقد فاز ومن حياة الدنيا لم تعل غر اللهم حرست كبداس ولا شيء كجريتي سلقوبتي دي ذو شوكتة يعني هل كم إذا كنت رأي وحوي وح وحنون بدن بلشيد الصومالية لما أنت عدو قدام قنيس وحوي إن لصاري علن كي دت كلاي يده لهوي in labannin oo ma aragtay ay diin ayna wadaagin ay garbaha hayse meedkii oo xoog guriga laga soo saartay ee waa damir xumo meeshii ugu dambeeyay weeyaan ee taas waxay noo cadeynaysaa in italyane dilaha danaynayna waxba qabsan karin oo aynan xitaa ooyi karin ee shalay waxay ahayd garbaciise way soo socotay waxay timidee bambas bay timidee way soo dhaaftay jigjigay soo gashay huis nagast yaa ku xigi doona taawaynayna ku xisaabtanay laftiide ee dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay warheeriyada gumeysiga hal iska kor qaado ee gabadha walaalkeed intaas oo gabdhaha ku dhex jiro muunan codsanin in la caawiyo lacag lagu taakuleeyo wuxuu codsaday in xaqa walaashi loo soo dhiciyo oo cadaalada loo mariyo cadaaladina waxay noqotay waalan yahay marka waalan yahay hadii ay cadaaladii noo noqotay ee tala umada Soomaaliyeed bay u talaaba leeyahay waan mahadsantahay santahay waxaan ku wareejinayaa maxamed Cabdikariin oo bayaankii inoo akhri doona insha Allah bismillaahir rahmaan rahiim dhammaan inta hadashaad u mahsan yihiin kulankeenan maanta hadaladii iyo fikradihii qof walba soo jeediyay bayaankan ku soo ururinay baan soo jeedin doonaa bayaankan wuxuu ku bilaabmayaa
كلن كنا ما أنت ميدو وش على إذا هديكان كصومالي ذا وقوي أمريكا كلنا شوي ما دين ويه تاريخه ما أنت تهاي سهل لواتنك أكتوبر لابد يكون يلا لواتنك بيان كنا ما أنت قطب ذكو كوميني هاي قطب كوجو هرية ونقول يا وحن كتعسين إن ناجري ذا الله ونحرستي حل بان شويرية وحنو تعسين إن دمان شعب كديكان كصومالي ذا ee ka baxday xilwanaadaas gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii arurteedii iyo dhamaan shacabka Soomaalida waan u tacsiideenina qodobka labaad waxaan sidoo kale Ilaahay uga bareynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo dhamaan intii waxyeelada ay ka soo gaadhey weerarkaas bahalnimada ee ka dhacay airport-ka Gardiilwal ee magaalada Jigjiga waxaan si buuxda u cambaareynina falkaas wuxuushnimada ee meesha ka dhacay sidoo kale waxaan ambaareynaa falalka noocan ah ee ay geysanayaan hay'adaha federaalku waxaan ognahay in falal sidoo kale oo ay geysteen hay'adaha federaalku ay xilliyadii soo dhaafay hadda ugu dambeeyay ay ka dhacayeen jaamacadda Jigjiga iyo deegaankeena goob kale oo ka tirsan deegaankeena oo cid cadaalad la horgeeyay iyo cid magaranaysa loo soo qabtay si jirmin qodobka afraad waxaan bogaadinaynaa sida ay shacabka deegaanku uga dhidhiyeen weerarkaas foosho xun ay uga soo baxeen dareenkoodana ay u cabireen dal iyo dibadba qodobka shanaad waxaan cambaareynaynaa sida ay uga falcelisay xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Mustafa aan ahayn sidii loo baahnaa xukuumad shacabkaas ay leedahay uga falceliso falcelintaas waxaa ka mid ah xarig shacabkii iyagu dareenkooda xilibanadoodii la diiday cabiray ee isku soo baxay in xarig loogu falceliyo jirdil iyo hadallo jeesjeesa oo ka imanaya hay'adaha qayb ka mid ah hay'adaha ammaanka ee xukuumadda iyo hanjabaadaha isugu jira ugu dambeyn waxaan dalbanaynaa in la mariyo ciqaabta uu mudan yahay gacan ku dhiiglahaas ayna helaan cadaaladda ay mudan yihiin inay helaan intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacatayba weerarkaas wuxuushnimada ah ee loo geystay shacabkaas ugu dambeyn waa ogeysiis bayaankan ogeysiis uu gudbinayo ogeysiiskaas oo ah in shir ballaaran oo looga arrinsanayo arrimaha deegaanka uu ka dhici doono magaalada Minneapolis marka waxaa la ogeysiinayaa dhammaan jaaliyada deegaanka ee ku sugan waqooyiga Ameerika ee kala degan gobolada dalka inay ka soo qayb galaan shirkaas oo dhawaan la soo shaacin doono xilliga iyo waqtiga iyo ajendaha lagu qaban doono. Aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsan tahay. Shirka dambe insha Allah anaga dib ka soo sheegi doona. Mida kale waxaan codsanaynaa dhammaan jaaliyadaha adduunka shanta qaaradood iyo gudahaba inay dadku istaanba igalaan si ay xuquuqdooda iyo midnimadooda u ilaashadaan insha Allah daalidmo odayaasha dhaqanka waxaan rabnaa inay joojiyaan nidaamkan ay ku milmeen maamulka oo ay noqdaan dadka matala.